jiilka soo koraya caalamka ayaa waqti badan geliyay samaynta waxyaabo aan horey loo arag si ay dunida ula wadaagaan aalado ugub ku ah. Fahamka dhalinyarada Soomaaliyeed oo u muuqda kuwa ka garaadsaday dhibaatooyinka lagu eedeeyo ayaa keenay inay alifaan fikrado shaqaynaya oo aan horey dhalinta ugu dhiirin jirin. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageey oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa sameeyey baabuur tangiga oo aan horey noociisa qof Soomaaliya u farsamayn. Tangigan waxaa alifay islamarkaana sameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Nageey oo ah wiilkan dhalinyarada ah. Laguma sameynin Turkiga, China, Hindiya iyo meelo kale, ee waxaa lagu farsameeyey Muqdisho oo Soomaaliya. Waxaana hal abuuray islamarkaana farsameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Nageey oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi bartay farsamada gacanta ee dhinaca biraha. Sida tangiyada dunida laga isticmaalo oo kale, iyo tangigan waxa uu leeyahay matoor iyo silsilad uu ku socdo, markana waxa uu ka dhaqaaqay goobtii lagu farsameeyey bannaanka ayuuna ula dhaqaaqay Cabdulaahi oo ah darawalka iyo sameeyaha tangigaas. Soomaaliya oo ay ka burbureen kaabayaashii wax soo saarka ayaana weli jirin farsamadii gacanta iyo warshadihii xilli dunida dadka ku nool ay saacad walba ka fikirayaan wax soo saar hor leh. Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu ii sheegay in tallaabadan uu kaga dayday waddanka Ruushka oo ka mid ah dalalka soo saara hubka ugu badan ee caalamka yaalla. Waxaan igu dhaliyay waxay tahay waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka wuxuu soo bandhigay 70,000 oo tangi. Annaga haddaan ahay dad Soomaaliya muslimiina malihin maanta hal tangiyo xataa la riixahayo. Waxyaabaha gaabiskaasna ugu keenna waxay tahay annagoo danteennii gaar ahaaneed, annagoo danteennii guud ka hormarinay danteenna gaar ahaaneed. Marxalada kala duwan ayuu soo maray ka hor inta aanan la dhaqaajin tangigan, walxaha uu ka kooban yahay iyo waqtiga uu bilaabay samayntiisa ayuu ka waramay. Wallaahi gaarigan waxa weeye juhdi fara badan ayaan geliyey dhowr bilood aan u samraxayey, ayagoo markay dadku arkaan ay leeyihiin war waxaani maahan ii sheeg wax macquul ah iska dhaaf. Marka baabuurkan wuxuu ka kooban yahay waa afar lugood. Waxaan usoo qaaday haddana bokisyadii aan u jarjaray, shiinyeeri aan u sameeyey si ay markay lugta wareegsataba uu bokiska isu soo laabo. Hadduu waa isu soo laabaa. Marka afartaas lugood waxay awood u leeyihiin, marka koowaad inay sabcaad gelin, marka labaad waxay awood u leeyihiin lagama yaabo horta inay banjaraan, tan saddexaad waxa weeye silisku markuu awood uu yacni tugmo waxaa jira meelo yaroo rajister laga saaro silisku uu isi soo debcinayo. Isla markaas waxaa jiro bokisyadan iyo biyaatooyin iyo waxay ka kooban yihiin matoorkaana u jeedaan iyo kaambiya gadaal isaguna yaallo. Marka matoorka geerkiisa halkaana laga gelinaa, matoorka geerka halkaana laga geliyaa, birahan waaye kaambiyahana gooni waaye isagana. Geerar kaleeto xagga laga geliya isagana. Calamada waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga ayaa lagu xardhay tangigan, waxaana weydiiyey sababta uu ku doortay calamadan. Wallaahi calanka horta Soomaaliya waa calankii aan u dhashay ee dalkayga hooyo. Calanka labada garbood iiga saarana waxay tahay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti xaqiiqan waa dad walaalaheeya, waa dad walaalaheena dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Jabuuti ma jecla inay ummadda Soomaaliyeed ay maalin qura ay aragto wax murugo ama tiiraanyo ah. Calanka Turkigana waxaan leeyahay waa dadka keliya ee Islaamka ee noo soo gurmaday maalinkii dhibaatada ayna haysatay shacabka Soomaaliyeed ee aadka ay u tabaalaysnaayeen. Waa awoodda keliya ee maanta Islaamku uu ku faano, waa quwadda keliya maanta haddii qof muslim ah waddamo shisheeye lagu dhibaataynahayo ninka keliya oo ka hadli karaahay waa Rajab Tayyib Erdogan. Maxamed Sheekh Xuseen oo ka mid ah waayejooga Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la taageero dhalinyarada fikradaha hal abuurka la sameeya. Waxaan aaminsanahay ninkaani inuu marka dambe soo saari karo gaadiid tekhnika ah ama waxyaabo dalka Soomaaliyeed anfaca oo looga maarmo dalalka shisheeye. Sidaas darteed hadday dad weyne tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dowlad tahay, wax alla wixii maamula oo jira, waxaan ku dhiirigelinayaa arrinta caynkaas oo kale ah inay si fiican wax uga qabtaan oo dhalinyarada ku maalgeliyaan. Cabdicasiis Ibraahin Axmed, OK TV Universal, magaalada Muqdisho.